السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالنا ونكسن دعوة ديال الملك استوى الدنيا نغلا سعطان ومالنا متل هذا بشا جولاي نواسو دون سنة دلوقت كون يافري لا تنكا قد بدأت برامج كينا كون مغلي دون تارنا وحا كميدا سردون كسو مالي لان وشيغين يقبتين داد وشيغين يمركاسي هاي دانا وصوغي داي سردون كقران كيا سوماليا اي نسا والله صدرين يهول قلو دل اكفليان مغالا دا بورا ما يحرون تا قبل كاودل halkaasii oo ugu dhambe ay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliland ee magacyada loo soo gaabiyay ay sheegtay markaasii inay gacanta ku soo dhigeen ragasi hadda waxaan igi doonaa faahfaahin ku aadan gudahan baragan iyo halkay ka imaadeen iyo cid markaasii maal gelinaysay iyo inay yihiin dad deegaanka u dhashay iyo waliba dad meel kale ka imaaday oo markaa deegaanka rabay inay hawlgaladaasi ka fuliyaan iyo cid uu qorsheysnayd inay dilaan iyo waliba gudahanba xiisada haatan markaasii la doonay in laga abuuro gobolkaasi awdal ayaan soo qaadan doonaa faahfaahin kala duwan oo ku aadan markaasii ragan ayaan eegi doonaa iyo Soomaaliland oo dal xisay markaasii saraakiisha dhalinyarada ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ku jira arintan oo markaasii lagu gol leeyahay in lagu dhirigeliyo ama gudahanba lagu bedelo hoggaanka kala duwan ee ciidanka Soomaaliland oo markii hore u badnaa markaasii dad hawlgab sii noqonaya balse haatan waxa Soomaaliland ay doonaysaa in ciidamada kala duwan ay dhig cusub ku shubto isla markaana hoggaanka ciidanka militaryga Soomaaliland iyo waliba ciidamada kala duwan baa la bedelo oo markaasii dhalinyaro ay la wareegto hoggaanka ciidanka maadaama ciidanka xilligan loo bediyay markaasii dhalinyaro waxana wixii ka dambeeyay markaasii dagaaladii ka dhacay gudahaan gobolka Soolgaar ah magaalada Lascaanood ay Soomaaliland markaasii u bedeshay ciidanka intiisa badani dhalinyaro oo xilliga markaasi ciidamada howlgalka ku maqan ee markaasi joogta gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada ku maqan markaasi dhanka tababarka ee iyaguna meelo kala duwan oo Soomaaliland iyo dibadda jooga waxa ay intooda badan u badan yihiin markaasi ciidamo dhalinyaro ah iyo dhinaca kale waxa gudahanba Donald Trump madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka haatan u tartamaya xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa si lama filaan waxa uu weerar u qaaday gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta markaasii baarlamaanka dalkaasi Mareykanka ee Kongareeska Ilhan Umar isagoo qof kale u jeeda ayuu markaasii u weeraray marka Trump Ilhan Umar dhinaca kale Trump ayaa hadal markaasii adag kula hadlay gudahaanba xisbiga Dimuqraadiga isagoo sheegay in aanay yeeli doonin xisbigiisa haddii uu imaado dadka markaasii jinsiga iyo arrimahaasi la xiriira ama qowmiyadnimada oo meesha uu ka saari doono isla markaana uu sheegay in markaasii dunida la abuuray oo kaliya laba jinsiyadood oo ah markaasii lab ama dhadig taasoo markaasii wax u dhexeeya uusan jirin iyadoo caalamka gudahaanba barihii dambe ay ku faafaysay fikrado aad u liita oo soo saaray markaasii xeerar u muuqda inay adduunka fasahadinayaan arrimahan ayuu markaasii Trump sheegay inuu kasoo horjeedo oo gudahaanba markaasii uu ogol yahay oo kaliya sida uu Ilaahay u abuuray markaasii dadkan inay ahaadaan oo la ahaada markaasi rag iyo dumar oo kaliya wax u dhexeeyana una jirin qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsanayd barnaamij ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa hay'adda nabadgelyada ee sirdoonka Soomaaliland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag u shaqeynaya oo markaasi ay soo dirtay hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ragan oo ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayay sheegtay hay'adda nabadgelyadu inay gacanta ku soo dhigtay waa mid Soomaaliland waxaana ay sheegay markaasii ragan loo soo qorsheeyay ama loo soo diray inay hawlgallo ka fuliyaan magaaladaasi Boorama dadna ay ku dilaan dad magac iyo maamuus ku leh gudaha magaaladaasi Boorama ayaa loogu talagalay markaasii in lagu dilo magaaladaasi si la isaga horkeeno Soomaaliland iyo soo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Boorama qorshahan ayaa waxa uu qayb ka yahay sida Soomaaliland sheegtay gudahaanba arrimaha la doonayo in lagu carqaladeeyo heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaana ay goor horeba sii bilowday Soomaaliya hawlgalladeeda kala duwan ay ku rabto in goboladaasi qallaasa laga bilaabo kadibna lagu kala tago oo halkaasi uu ku baaqdo heshiiskii isafgaradka ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo la waday oo ahaa in goboladaasi Awdal iyo Sirel loo sameeyo maamul iyaga u gooniya oo markaasi hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulkan oo loogu magac daray Awdal State hadaba ragan la qabtay ayaa waxaa lagu sheegay markaasi inay ahaayeen rag markaasi u shaqeynaya hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliya oo ay ahaayeen markaasi dad loo soo diray inay dad markaasi magac ku leh Soomaaliland iyo gudahaanba Soomaalida dhexdeeda in halkaasi ay ku dilaan hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliland ayaa waxay sheegtay markaasi in ilaa iyo 8 qof la soo diray oo Soomaaliland loo soo diray
balse laba ka mid ah lagu qabtay markaasi magaalada Burma, iyadoo intii kalena lagu raadjoogo oo markaasi ay indhaha ku hayaan in la soo qabto gacanta lagu soo dhigo. Waxaa lagu soo qabtay markaasi laba baskoladood iyo sidoo kale ID kaarka aqoonsiga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, siday baahisay hay'adda sirdoonka qaranka ee Somaliland. Waxaa Burma markaasi ay sheegtay in xaalad halis ay wajahday, balse ilaa iyo haatan lagu raadjoogo rag kale oo la filayo inay iyaguna baxsad ku yihiin gudaha Somaliland. Magaalada Burma ayaa sheegtay markaasi hay'adda sirdoonka Somaliland in loogu talagalay in laga dhigo sidii magaalada Lascaanood oo kale oo dilal laga geysto qorshaysan, kadibna markaasi ay Somaliland iyo dadka shacabka isku dhacaan. Waa sidii ka dhacday magaalada Lascaanood oo dadka shacabka ay ka caban jireen dilal aan looga markaasi cidda geysanaysa, kuwaasi oo la tilmaamay markaasi inay rabaan inay dhabaha sidoo kale ay u maraan dagaal ka dhaca magaaladaasi Burma, isla markaana ay gudahaanba ku dagaalamaan dadka shacabka iyo sidoo kale Somaliland. Balse hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay markaasi in iyagu u feejigan yihiin arrimahaasi kala duwan, isla markaana ay maanka ku hayaan gudahaan dhagaraha laga soo maleegayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waddanka Jabuuti labadaba. Raggan sidii xukun ugu soo gaadhayaan waxaa gacanta ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhinaca dhaqdhaqaaqa ka geysanaya waddanka Jabuuti, oo isaguna raba markaasi in goboladaasi Soomaaliland laga soo hoos bixiyo ama ugu yaraan markaasi ay qallaaso uu ka dhaco si loo carqaladeeyo markaasi gudahaanba xilligan heshiiska isfahamka ee dhexmaray Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya, isla markaana ciidamada badda ee dalka Itoobiya ayna usoo gaadhin xeebaha markaasi badda cas, sidoo kalena dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedaha kala duwan ee Soomaaliland aynan Itoobiya ugu xidhmin. Oo Jabuuti waxay arkaysaa markaasi in saameyn dhaqaale oo aad u xun ay kusoo fooleedahay. Si adaba arrintaasi looga hortago, waxay Jabuuti qaadaysaa tallaabo kasta oo waxay xilligan u muuqataa inay tahay lax gowraca markaasi geed kama waabato. Si kastoo xaalku adaba, Soomaaliland waxay sheegtay markaasi inay gacanta kusoo dhigeen raggan oo aqoonsiyada ay wataan markaasi gudahaanba ah aqoonsiyada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay bixisaan. Mid ka mid ah ayaa lagu magacaabay markaasi Muxsin Cabdiruus Cabdullaahi, halka gudahaan midka kale lagu magacaabay isagana Maslax Ismaaciil Xarbi, oo labadooda markaasi lagu qabtay magaaladaasi Burma iyagoo markaa baskoolado iyo arrimahaasi kale ku hubaysan. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii uu sheegay markaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Faisal Cali Waraabe in Soomaaliland lagu soo maqan yahay, isla markaana loo baahan yahay inay feejignaadaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka Soomaaliland, oo loo feejignaado markaasi weeraro iyo dilal iyo weliba wax walba oo Soomaaliland amnigeeda lagu carqaladeynayo inay qaadi doonaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee la eedeeyey ee markaasi la tilmaamay in raggaasi ay ka tirsanaayeen. Hay-adda ayaa sidoo kale tibaaxday inay ku raad joogto lix xubnood oo kale, kuwaasi oo ay sheegtay in laga soo diray magaalada Muqdisho ayna joogaan gudaha Soomaaliland. Akhiirta, sharafta leh hawada nagala socota, wuu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.